جامعه وين برعو ايا بلوده برنامج عصب ولا يدهدو وان هيلثي واسكا كاشنيان كليدها كلا دوان عافيمات كدتكا كليد حنانه خولها يا ديغانكا برنامج كان واي سي ودا جيريس كاشنيان كليدهاني ايا لاغو داوين دونا دتكا خولها يا وعي جلينتا ديغانكا وحانا برنامج كان كفايديسان دونا دتكا كونول ديغانده ميغا غوبالكا توغدير ان لاهين غوبا عافيمات dhakhaatiirtan oo hoggaaminayaan hormoodada kulliyadaha caafimaadka iyo xanaanada xoolaha dr yusuf ahmed iyo dr ahmed saciid ayaa barnaamijkan ka bilaabay deegaanka bilcile ee gobolka togdheer dadka ayaa heli doona adeegyo bilaash ah oo isugu jira daawooyin baaritaano iyo talooyin caafimaad dr ahmed saciid iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta adeega fulinayay ayaa ka warbixiyay baahida ballaaran ee ay dadku u qabaan caafimaadka dadka iyo xoolaha iyo sida ay uga faa'iidaysteen iyagoo sheegay in barnaamijkan uu ka socon doono deegaanada fogfog ee miyiga gobolka togdheer maanta waa taariikhdu tahay saddexdii bishii labaad waxaanu joognaa magaalada bilcile oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada gobolka togdheer anagoo ka socona jaamacadda burco kana kooban saddex kooxood oo isugu jira kulliyadda xanaanada xoolaha kulliyadda caafimaadka dadka iyo kulliyadda deegaanka waxaan u soo baxnay brogaraam cusub oo ay jaamacadda burco bilowday oo la yidhaaho One Health brogaraamka oo daaran in deegaanka khubarada deegaanka khubarada caafimaadka dadka khubarada caafimaadka xooluhu ay si wada jira u wada shaqeeyaan culuumtana la mideeyo waana approach ama waa nidaam cusub oo ay dunidu qaadatay maadaama oo cudurradu ay kasoo gudbi karaan deegaanka dadkana usoo gudbi karaan kana gudbi karaan xoolaha oo ay dadka u gudbi karaan sidoo kale dadka ay ka gudbi karaan ay xoolaha u gudbi karaan waxaa la bilaabay nidaam cusub oo approachyadii markaa kala duwanaa ee culumta loo baran jiray oo la mideeyey taas ayay hadda anagu la jaanqaadaynaa dunida kale jaamacadda burco bilowday sidoo kale iyada oo la hirgelinayo culumta cusub waxaa la sameeyey tiim cusub ama waax cusub oo saddexda qaybood ka kooban ladkii ugu horreeyeyna hadda waxay ka howlgaleen deegaankan waxaanan ka howlgeli doonaa deegaano kale oo fara badan waxyaabaha ay waaxdaasi ku howlanaan doonto waxaa ka mid ah cilmi baaris daaweyn wacyigelin bulshada in la fahansiiyo qaabka ay cuduradu ugu kala tallaabayaan iyaga iyo noolayaasha kale iyo iyaga iyo deegaanka marka maanta halkan dad aada u fara badan sida markaa idin muuqata ayaa lagu daaweeyey sidoo kale xoolo aada fara badan baa lagu daaweeyey waxaan nahay gruubka ka socda One Health oo saddexa gruub ee isu tegey ah caafimaadkii iyo deegaankii iyo xoolihii marka anagu qaybta waanu ka soconaa deegaanka iyo wacyigelinta marka dadka ummadda waxaan ka wacyigelinaynaa dhibaatada ay ku leedahay xaalufka deegaanka iyo burburkiisu uu keenay kelima jaanjigu iyo masiibada ka dhalan karta marka dadka waxaan ogeysiinaynaa inay ilaaliyaan deegaanka oo ay ka hortagaan wax kasoo burbur u keenaya iyo baaba cimiladan isbedeshay waxay saameyn badan ku yeelatay deegaankii iyo dadkii iyo xoolaha waxay hoos u dhigtay tayadii xoolaha iyo inuu baaboo daaqii u yaraado marka sidaa laajigeed waxaan leenahay inaa ilaalisaan deegaanka maanta waxaan u soo baxnay fiil khuseeya brogaraam la yidhaahdo One Health brogaraamkan jaamacadda burco bilowday oo waxa weeyaan ka kooban waxa weeyaan caafimaadkii xoolaha dhakhaatiirtiisii dhakhaatiirtii bini-aadanka iyo qoladii deegaanka annagoo waxa weeyaan anagu si gaara u ah dhakhaatiirtii xanaanada xoolaha oo xoolihii maanta ka shaqaynayna brogaraamkuna waa One Health weeyaan oo jaamacadda burco ayaa wada waxa weeyaan markaa dadka waxaa la siinayaa talooyin ku saabsan dhinaca deegaanka oo ay qolada deegaanku ay siinayaan annaguna haddaanu nahay dhakhaatiirta xanaanada xoolaha waxaan maanta halkan ku daweynaynaa xoolaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladan ay markaa dhaqato soo kale bulshadii ayay u adeegayaan qoladii mirsiinku qaar ka mid dadkii ka faa'iidaystay barnaamijkan ay iska kaashanayaan kulliyadaha caafimaadka deegaanka iyo xanaanada xoolaha ee jaamacadda burco in ay u mahad celinayaan maadaama oo adeeg muhiim u ahaa noloshooda deegaankooda loogu keenay waxaana barnaamijkan ku lamaanaa qaybinta timir la siinaya dadka taagta daran waxaan nahay odayadii deegaanka dhakhaatiir baa noo timi kuwa xoolaha iyo kuwa bini aadankaba ah markaa taa lagu dhex jiro dee markaa way socota hawshii nagu qole eeliya baa noo celasha dhexdeedii waa nagaa dee joogna
حلونا وكوا دخاتير تكود حشرتو كم بدا وحيالا لك دوينو ديمينشو يا مكرنا ساي يا دكان يا ان هاي هاي ده سبب ارغي كو كان وان ام حد نقيا سام عد برعو دخاتير تكتيني يا لك دوينيسا ارغي كو كان مغالدان بلان جوغنو ملها ولا لقوب عافيمات قوب ولا لمحيتين ملها حنانو قف كيغا محيتي حنوستا meel baa loola carraa tuuleenka nagu xigta ayaa loola carraa waxaan salaamayaa dhaqaatiirta noo timi iyo ay sharaf tare iyo loo soo gurmatay hadii ala ka dhigaayo dadkan u yimi caafimaadka goobaha caafimaadka mahad baan u naqayaa maasha Allah maaha markii uu horeysay ee jaamacadda weyn ee Burco ay deegaanada miyiga gobolka iyo dadka reer guuraaga ay gaarsiisa barnaamij caafimaad oo ay ka qayb qaadanayaan waxtarka dadka ku nool deegaanada miyiga gobolka Togdheer Axmed Maxamed Ibraahim Boqore CBTV Burco